ra'iisul wasaaraha dalka ayaa ku dhawaaqay in muddo 2 usbuuc ah la xirayo iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka si looga hortago faafitaanka cudurka halista badan ee coronavirus. Waxaa dhanka kale uu sheegay in $5 milyan ay xukuumadda u qoondeysay la tacaalida cudurka coronavirus. Dhanka kale, ilaa 8 tallaabo oo muhiim ah ayay dowladda Soomaaliya u qaaday xakamaynta faafitaanka cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wakiilka qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay qorshaha lagu dardargelinayo dib u eegista dastuurka ku meelgaarka ee dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka ayaa ka fikiraysa in si degdeg ah ay muwaadiniinteeda ugu dirto lacago biil ah saameynta cudurka coronavirus awgiis. mar kale daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa habeenimo 4 taariikhdana ay ku beegan tahay 7 ama 18 bisha 3-aad sanadka 2020. Ku soo dhawaada warkii fidsan. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Gudle. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in muddo 2 usbuuc la xiro guud ahaan iskuulaadka iyo jaamacadaha dalka. Dhanka kalena ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya lacag gaaraysa $5 milyan ay u qoondeysay amaba ay meel u dhigtay la tacaalida cudurka halista badan hadda dunida ku haya ee coronavirus. Mudane Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo xilli dambe oo xalay shir jiraayid xafiiskiisa ku qabtay, ayaa waxa uu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed tallaabooyinka dowladda Soomaaliyeed ay qaadayso. bismillahi raxmaan raxiim. Sida aad ka maqasheen shalayta hay-adaha caafimaadka dalka, waxay xaqiijiyeen in waddanka laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka loo yaqaano coronavirus. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqayaa inaanay walaacin, balse ay ku dadaalaan inay muujiyaan foojignaan dheeraad ah. Dowladdu waxay diyaarisay waxyaabaha muhiimka u ah sidii looga hortegi lahaa cudurkan iyo qaabkii aan u wajihi lahayn xaaladda ka dhalan karta. Dowladdu waxay hirgelinaysaa xarumo aan ugu yeeri doono xarumaha badqabka, oo ah xarumo aan rabno in lagu haayo dadka aan isleenahay. Waa in la karantiilaa inta la hubinayo caafimaadkooda. Ilaa iyo hadda waxaan rajaynaynaa inaan sameyno ugu yaraan 2 ama 3 xarumood. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in isbitaal Martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo, qalabeyn iyo maalgelin si ula tacaali kara isbitaalkaas dhibaatooyinka ka imaan kara cudurkaas. Haddaba, si aan ula tacaalino xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha dowladda ee hawshan ku hawlan, si marka aan uga hortagno cudurkan. Waxna caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuulada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah, oo ayna xirnaadaan 15 maalmood kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan foojignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si aan u muujino wax ka qabadka cudurkan. Waxay xukuumaddu maanta meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondeyno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa wax xoga qaban doona qof walba Soomaaliyeed oo dhibaato ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan, haddii Ilaahay idaan. Sidoo kale, waxaan wadahadalo kula jirnaa hay-adaha dhaqaalaha adduunka
si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay gadcadsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda, caqiidadooda iyo diintooda. Inaan ducaysanno, ilaahay ku xirnaano, ilaahay barano ayaan soo jeedinayaa. Waana idin mahadcelinayaa kulligiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa halkaasi waxa uu kula qaatay dhiggiisa waddankaasi Abiy Axmed. Faahfaahinta warkan waxaa Addis Ababa ka soo dirtay Nasra Bashiir Cali. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo safar shaqo maanta ku yimid magaalada Addis Ababa ayaa kulan miro dhal la qaatay dhiggiisa waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Kulanka labada mas-uul ayaa diiradda lagu saaray adkeynta xiriirka labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Mas-uuliyiinta ayaa isla qaatay in xaaladda caabuqa coronavirus iyo sida labada dal ay si wada jir ah isaga kaashan karaan iyadoo la eegayo dhinacyada la isaga kaashan karo si looga hortago in cudurkaasi ama xanuunkaas uu ku faafo labada dal. Ra-iisul wasaare Qeyre iyo Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale ka wada hadlay xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo kaalinta labada dowladood ee sida wadajirka uga qayb qaadan karaan. Maanta waxaa booqasho rasmi ah waddanka Itoobiya magaalada Addis Ababa joogay Ra-iisul wasaare Qeyre, wuxuuna la kulmay Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Dr. Abiy Axmed. Labada Ra-iisul wasaare waxay ka sheekaysteen guud ahaan iskaashiga labada waddan u dhexeeya. Soomaaliya waa dal daris ah, jaar ah, shacab wada jira aada u wada wadaaga oo taariikh badan u soo dhexeeyey, mustaqbal weyn oo wax wada qabsina u dhexeeyaan. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul wasaare Abiyna booqashadii Muqdisho markuu tagay kadib xiriirka labada waddan aad iyo aad baa loo sii xoojiyey, korba loo qaaday. Si istaraatiijika ayaa loo wada shaqeynaya, gaar ahaan ammaanka guud ahaan Geeska Afrika iyo Soomaaliyaba sidii iskaashiga loo sii xoojin lahaa bay ka wada tashdeen, iyo arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarintana iskaashiga sidii loo xoojin lahaaba ay ka wada tashdeen. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu soo tusay mashaariica kala duwan dal ahaan aan wadno, gaar ahaan magaalada Addis Ababa laga wado iyo soo tusay run ahaantii labada dhinac sidii iskaashiga loo xoojin lahaa ayay ka wada hadleen, iyo ammaanka iyo nabadgelyada iskaashiga gobolka Geeska Afrika oo dhanba. Taasi waxaa sii dheer cudurkan dhawaan dilaacay oo adduunka dhibaato ku ah, dadaalka Itoobiya laga wado iyo dalka Soomaaliya wado fikrays dhaafsadeen in cudurkan la dagaalankiisa si wada jira Geeska Afrika oo dhan si iskaashi wada buuxa sidii looga sii shaqeyn lahaaba fikris weydirsadeen, taasina lasii xoojin doono dhammaan madaxweynayaasha ama hogaamiyaasha dalka Geeska Afrika oo dhan la gaarsiin doono. Waad masantihiin. Safarkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Addis Ababa ayaa muujinaya xiriirka ka dhexeeya labada dowladood ee ku salaysan daris wanaagga iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarinta Geeska Afrika. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, ilaa iyo 8 talaabo oo muhiim ah ayay dowladda Soomaaliyeed waxay u qaaday xakamaynta faafitaanka cudurka coronavirus. Faisal Muuse Maxamed ayaa faahfaahinaya warbixintan. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan COVID-19 waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama waddamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la'yihiin kalana kulmeen caqabado aad iyo aad u badan. Dowladda Soomaaliya waxa ay diyaarisay goob lagu karantiilo dadka laga shakiyo ama qaba cudurka coronavirus. Meelaha dadka lagu karantiilayo waxaa loogu talagalay in dadka lagu haayo aan bulshada lagu deynin ilaa laga hubinaayo, laga qaadaayo baaritaan, la xaqiijinaayo caafimaadkooda in cudurkii uu ku jiro jirkooda, kadibna haddii ay caafimaad qabaan lagu daayo bulshadii oo xaafadahoodii iyo reerahoodii ay u tagaan.
dowladda Soomaaliya waxa isbitaalka Martiina ka dhigtay isbitaalka kaliya ee cudurka coronavirus lagu la tacaalo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in isbitaal Martiina aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo, qalabayn iyo maalgelin si uu la tacaali karo isbitaalkaas dhibaatooyinka ka iman kara cudurkaas. Dowladda Soomaaliya waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee ka baxa dalka ama soo gala. Dowladda Federaalka Soomaaliya si ay uga hortagto una xakamaysto cudurkani faafa ee coronavirus ayaa waxay joojisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee waddanka yimaada ama ka baxa. Dowladda Soomaaliya waxay $5 milyan u qoondeysay la tacaalida COVID-19. Waxay xukuumaddu maanta meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondeyno oo lagula tacaali doono cudurkan. Waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuulada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay wadahadalo kula jirtaa hay'adaha dhaqaalaha adduunka si ay uga hesho dhaqaale lagu kabo midka ay dowladda kula tacaalayso COVID-19. Sidoo kale waxaan wadahadalo kula jirnaa hay'adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay gadaxadsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn. Dowladda waxay samaysay fariimo wacyigelineed oo ka baxaya telefishinka qaranka. Dowladda Soomaaliya waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in la joojiyo goobaha la isugu yimaado. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan foojignaadkana aan u xulin. Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Yirgey Gaarke xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo kulan yeeshay ayaa ka wada hadlay qorshaha lagu dardargelinayo dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ee dalka. Cumar Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Kulankan wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac uu la qaatay ergeyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya Ambassador James Swan oo ay ku weelinayeen wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka iyo la taliyaha arrimaha warbaahinta iyo xiriirka ee wasaaradda ayaa labada mas-uul waxay kaga hadleen horumarka laga gaaray geeddi-socodka dib u eegista dastuurka waxayna isla soo qaadeen arrimo hore u sii dhaqaajinaya howlaha dhammaystirka dastuurka. Waxaan aaminsanaa sanadkii aan joogay xafiiskan inay noo suurto gashay qabsoomidda howlo muhiim ah innaga wasaarad ahaan iyo labada guddi ee qaran ee ku shaqada la dib u eegista dastuurka. Sidoo kale waxaa howsha ku soo biiray in ka badan 20 wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda federaalka si ay howlaha kaga aadan dhammaystirka dastuurka uga qayb qaataan arrimaha awood qaybsiga. Waan wadnaa dib u eegista dastuurka, waxaana wasaaradaha kala doodnay aqeexidda awoodahaas sida loo kala leeyahay, halka ay awooduhu yaalaan iyo qodobo kale, sida ayuu hadalkiisii raaciyay wasiir Saalax. Intaa kadib, Ambassador James Swan ayaa bogaadiyay howlaha u qabsoomay hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka, wuxuuna soo hadal qaaday howlaha harsan ee loo baahan yahay in la qabto. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa howlaha aad qabateen oo ay ka mid yihiin safarada dhowaan aad ku tagteen 3 dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo aad kala hadasheen aragtida ay ka qabaan arrimaha dastuurka. Waxaan is aragnay qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo dad kale oo Soomaali ah. Waxaan kala hadlay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka iyo inay doorkooda qaataan. Waxaan idinku garab taagannahay sidii hore loogu sii wadi lahaa arrimaha dib u eegista dastuurka si guul loo gaaro geeddi-socodka dastuurka oo soo socday muddo dheer, sida ayuu hadalkiisa sii raaciyay Ambassador Swan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ah waxa uu shaaciyay in wasaaradaha dowladda ee arrinta dib u eegista dastuurka ku lug leh iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ay gacan ka siinayaan wasaaradda arrimaha dastuurka ee heer federaal sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, isagoona soo hadal qaaday banbax howleed ay yeelan doonaan golaha wasiirada kaas oo looga arrinsan doono arrimaha dib u eegista dastuurka.
gabagabadii wasiirka waxa uu uga mahad celiyey qaramada midoobay taageerada ay la garab taagan tahay dowladda federaalka gaar ahaan hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka kuwaas oo isugu jira arrimaha isdhaafsiga khibradda oo ay gacan ka geystaan hay'adaha UN-ka iyo arrimaha wacyigelinta dadweynaha oo iminka uu socdo olole si gaar ah ay u taageerayso qaramada midoobay. safaaradda soomaaliyeed ee waddanka Turkiga ayaa war cusub ka soo saartay howlaha shaqo ee safaaradda iyo saameynta soomaalida ku nool waddankaas uu ku yeeshay cudurka coronavirus. danjire jaamac cabdulaahi ciidiid ayaa warbaahinta qaranka uga waramay tallaabooyinka safaaraddu ay qaadayso. aniga oo dareensan khatarta caafimaad ee uu sababay caabuqa coronavirus oo si xawlah ugu faafaya dunida, waxaan halkan ugu soo gudbinayaa bulshada soomaaliyeed ee degan dalka Turkey fariimo la xiriira ka hortagga iyo yareynta faafista cudurka. qodobka koowaad, qorshaha cusub ee adeegyada safaaraddu bixiso. annaga oo ka qayb qaadanayna xakamaynta isu gudbinta caabuqa coronavirus, waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha soo booqanaya safaaradda Soomaaliya ee Ankara in wax laga bedelay habkii aanu ugu adeegi jirnay dadka imanaya safaaradda, iyada oo maanta laga bilaabo ilaa amar dambe la hirgelinayo qorshaha cusub ee hoos ku xusan. lambar kow, waxaa aada loo adkeeyey oo aan la ogolayn in labo qof ama ka badan ku kulmaan gudaha safaaradda. lambar labo, dadka u imanaya wixii aan baasaboor ahayn waxaa warqadaha lagaga qabanayaa daaqadda ku taalla albaabka hore ee laga soo galo safaaradda. qofkii warqadihiisu u dhan yihiin waxaa laga reebayaa waraaqaha iyada oo loo qabanayo ballan dambe oo uu ku qaadanayo warqadihiisa marka loo dhammeeyo. lambar saddex, dadka u imanaya inay baasaboor samaystaan iyaga waxaa loo qabanayaa waqti kooban oo isaga ama iyada u gaar ah oo loogu adeego, waxaa waqtiga siinaya sarkaalka albaabka hore jooga. dadweynaha safaaradda u imanaya adeegyada lambar afar, dadweynaha safaaradda u imanaya adeegyada kala duwan waxaa la qaabilayaa qofka shaqada loo qabanayo oo keliya. qof kale oo aan shaqo ka lahayn safaaradda sinaba looma ogolaan doono inuu yimaado safaaradda ama soo raaco qof adeeg loo qabanayo. dadka caailada ah qof keliya ayaa ku filan inuu yimaado safaaradda si uu ugu dhammeeyo warqadahood. lambar shan, sidii horeba aan u baahinay, qofkii adeeg uga baahan safaaradda waa inuu la yimaadaa baasaboorkiisa oo asal ah. lagama aqbali doono koobi ama sawir lagu sito telefoonka. jaamacadaha iyo iskuulaadka waxbarasho ee ku yaala caasimada dalka ayaa dhaqan geliyey go-aankii ka soo baxay dowladda ee ku aadanaa in la xiro muddo laba isbuuc ama laba toddobaad gudahood ah goobaha waxbarashada ee dalka. waxaana hadalkan ama dhaqangelintan jaamacadaha iyo iskuulaadka uu ku soo beegmayaa xilli ra-iisul wasaaraha uu sheegay in muddo laba isbuuc ama 15 maalin ah guud ahaan goob waxbarashada looga baahan yahay in la xiro iyadoo laga hortagayo faafitaanka halista cudurka coronavirus. cabdulqaadir yuusuf isaad ayaa maanta goobahaasi waxbarashada tagay warbixinta ayuuna ka diyaariyey. xilli dhowaan si weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus adduunka oo dhan ayaa waxa uu ka mid yahay soomaaliya waddamada saameynta uu ku yeeshay cudurkaas, iyada oo wasaaradda caafimaadka ee dowladda soomaaliya ay wacyigelin la xiriirta cudurkaasi ay waddo. dowladda soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go-aan la xiriira in goobaha waxbarashada la xiro muddo 15 cisho ah, go-aankaasi oo la xiriira kahortagga cudurka coronavirus. halkani waa jaamacadda soomaaliya oo ka mid a jaamacadaha dalka kambaska cusmaan geedi raage, waxaana maanta ay ka duwan tahay maalmihii hore iyadoo ardayda la fasaxay sababo la xiriira go-aankii ka soo baxay dowladda soomaaliya. warbaahinta qaranka oo ka duulaysa ukuurgaridda dhaqangalka go-aankii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ee ku aadanaa in muddo 15 cisho gudahood la xiro goobaha waxbarasho ee dalka si bulshada soomaaliyeed looga badbaadiyo caabuqa coronavirus ayaa waxa ay booqatay qaar ka mid a iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala magaalada muqdisho. iskuulka Raagowas ayaa ka mid a goobaha waxbarasho ee dalka ee uu ka dhaqangalay go-aankii dowladdu ay soo saartay, iyadoo ardayda wax ka barata galaasyada kala duwan ee iskuulkaasi ay maanta u ahayd maalin fasaxa
sababa la xiriira go'aankii ka soo baxay dowladda si looga badbaadiyo cudurka coronavirus. Maxamed Nuur waa maamul ku xigeenka iskuulkaasi, waxa uu faahfaahinayaa sida ay u dhaqangeliyeen go'aankii dowladdu ay soo saartay iyo saameynta cudurka coronavirus oo ku yeeshay caalamka. Kulka Raagwas maadaama uu ka mid yahay goobaha ay sida rasmiga u maamusha wasaaradda waxbarashada, runaantii go'aankaas waa qaadanay macalin jamaaca, wasaaraddana waa la qaadanay iyo golaha wasiirada, wuuna dhaqan galay maanta insha allahu tacaala. Ilaa xad intii uu gaarana waa gaarsiin doonaa. Haddii waxa la raadinayo ay kasoo baxaana waa alxamdulilah waa guud iyo badbaado. Haddii ay kasoo bixi waayaan wax alaal wixii feedback ah oo kasoo laabtay wasaaradda waxbarashada ayaan waxaan diyaar u nahay maalin walba everyday inaan la qaadano insha allah moolana. Ummadda soomaaliyeedna waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu ka badbaadiyo cudurkaas oo halaaga ah oo ummadda dhibaataynaya. Waxaan booqanay qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, waxaana markaad aragto muuqaal ahaan ay ka duwan yihiin maalmihii hore ee waxbarashada, waxaana ka maqan ardaydii wax ku baranaysay galaasyada iyo fasallada kala duwan ee jaamacadahaasi, iyadoo la faray in ilaa amar dambe inta ay dowladdu go'aan lagu fasaxayo goobaha waxbarashada ay soo saarayso si loo hubiyo heerka uu gaarsiisan yahay cudurka coronavirus in ardaydu ay joogaan guryahooda. Halkani waa mid ka mid a fasallada jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sidaad u jeeddaan, maanta galaasku waa eber, waxaana saameeyey go'aankii dowladdu ay soo saartay ee ku aadanaa in goobaha waxbarashada muddo 15 cisho la hakiyo sababo la xiriira cabsi laga qabo coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday caabuqa coronavirus oo si weyn u saameeyey dalalka caalamka, waxa ay bilowday dadaallo looga badbaadinayo bulshada cudurkaasi, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay soo saartay wacyigelin la xiriirta cudurka coronavirus, iyadoo la hirgeliyey goobo lagu karantiilo laguna daweeyo dadka looga shaki qabo inuu ku dhacay cudurka coronavirus. Cabduqaadir Yuusuf Rishaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay halwadaanada isxilqaan. Dhanka kalena, shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka qayb galay ololaha isxilqaan. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Zakariya Khaliif. Madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyagoo hogaaminaya shaqaalaha wasaaraddaas ayay maanta isu xilqaameen inay ka dhex muuqdaan wareegga 13aad ee ololaha isxilqaan dalkaaga ku dhiso, isla markaana shaqo muuqata ayay ka qabteen xarunta maktabadda qaranka ee Muqdisho. Agaasimaha shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abuu Sheekh Cali Xaamud, wuxuu tilmaamay inay turxaan iyo talaxumo ka dhowrayaan ololaha isxilqaan waqti kastana ay u heelan yihiin una heelanaan doonaan ka qayb qaadashada ololaha isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Marka aniga waxaan leeyahay isxilqaanka wejigii 13aad ka wasaarad ahaan diyaar ayaan u nahay, saakana waa joognaa, waa qabanaynaa, waa dhammaystiraynaa, diyaar waxaan u nahay wax kasto insha allahu tacaala. Maryan Aadan Amiin, agaasimaha ololaha isxilqaan, ayaa dhankeeda sheegtay iyadoo la fulinayo awaamirta madaxda sare ee qaranka in muddo 15 cisho ah la fasaxay shaqaalaha rayidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aysan kasoo qaybgelaynin ololaha isxilqaan. Waxay tilmaantay in arrintaasi ay qayb ka tahay dadaalka ay dowladdu ugu jirto ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada si looga feejignaado cudurrada faafa ee dunida saameynta ku yeeshay. Waxaa jiro cudurkii Allah naga haaye ee lasoo sheegay ee adduunka oo dhan ku faafayo. Madaxdeena iyo wasaaradeena caafimaadka iyo bulshadeena Soomaaliyeed gebigood ay ka digtoon yihiin inuu cudurkaas Ilaahay naga haaye na soo gaaro ama nagu faafo. Waxaan joognaa maktabadii oo maanta hawshaas ka socotay, annagoo fulinayno baaqi madaxweynaha iyo war saxaafadeedkii xaalad degdeg ah ee rasaaraha soo saaray ee ahaay in la fasaxo jaamacadaha, iskuulada, isu-imaatiyada waaweyn, shirarka waaweyn iyo meelaha bulshada isugu tagta ee waaweyn si loo yareeyo fayraskaas gudbistiisa. Waxaan ii sheeg maanta halkan ka soo jeedinayaa in ay fasaxan yihiin gruubkii shaqaalaha dowladda iyo dhallinyarada gobolka Banaadir hadday yihiin iyo hadday yihiin ii sheeg bulshada rayidka nala shaqeyn jiray muddo 15 casha muddada uu rasaaruhu sheegay inuu fasaxay jaamacadaha iyo iskuulada, annagana inaan fasaxnay shaqadaas isu-imaatika badan aheyd. Maxaa yeel waxaa isu imaanaya ugu yaraan 200 oo qof maalin walba oo dhididaayo oo isku neefsanaayo oo howl adag qabanaayo si ay u kala badbaadaan. Waxaan maadaama sidii hergabka lasu qaadsiinaya ina ayagana nastaan 15-kaas casho, annagana waddankeena Ilaahay halka qof oo lagu arko la sheegaya maayo qof kale uu isku darin, asagana Ilaahay caafimaad ka siiyo.
ضعد كلا وزارتها ولها جود إيه حكومة الفدرال كصوماليا وحلقوا قبطي كل أنوه جابنا يي وزير كهولها جود إيه حكومة الفدرال كصوماليا عبدي آدن هوسو يدور لوجه هذلي كل أنكاس دردر جلنتا إسحلقان مركز لجس واللابتو فصح للسية شقالها الرئيت كع يدور لدمع سيني هاي أنت ضباط كحرية دقرن كحرق لجتشرو لسم ياشد أنت جود هوسان واحد الربع مدققان واحد طياله أنا أنقص مني مددنا يدور بركة لواتني أفرسا أنت هردي سما هاي أنت كرئنات شقيسا في عندك يود مضض ضاي هرم رينا ولي شقينا أيها بين يمالين سوتها أديه وودن كذا أنت بربوري كل كسب بالعبا وسدح جبار أنا شقيسا الجاي بعيا زكريا خليفة رح وربه أنت قرنك عطبيه كمن نقان يا عيد ماذا حوج دلك الصوماليات يا توبر لغوص حري مجرد بيدبو إحرنت قبل كباي سراج شخص حقي وركن كصدري askartan oo tir ahaan kor u dhaafayay 120 muddana saraakiil ka tirsan dawladda ingiriiska tababar noocyo kala duwan la ay ku seenayeen xar lagu tababarayo ciidanka oo ku taala agagaarka eelboorka magaalada baydhabo ayaa waxa maanta munaasabada tababarka lagu soo xirayay waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Cabdiciis Xasan Maxamed lafta gareen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga wasiirka dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha safiirka dawladda ingiriiska u fadhiya Soomaaliya taliyaha ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xogta dalka ugu horeen waxa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Amar Dambe iyagoon si gaar ah ugu mahadnaqay dawladda ingiriiska tababarka noocyada kala duwan la isinayaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ina xusiisnaataan ina u dhaarateen dalkiina iyo dadkiina ina xusiisnaataan tababarka dheer ee aad halkan ku bixiseen inuu muxuu ahaay ii sheegay mar walba uu noqdo mid aad maskaxdiina ku taagan ku taamaysana waxa laala iyo wixii muxuu ahaay ii sheegay aad u gashateen dariiska aad u dhaarateen una bixinayseen dididkiina iyo dhigiina inay noqdaan waxa mar walba idin ku taagan haqeejisana qof walba ee muwaadina ee Soomaaliya inay gurigeeda nabad uga soo kacdo qaybaha kala duwan ee dhamaan ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dalka in tababar iyo tayeen iyo ku socoto sidii loo xoojin lahaa maanta tan waxay qayb ka tahay dib u dhiska ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed haqiiqdii waajibaad badan ayaa idin sugay waajibaadkii idin sugaayo waxay tahay inaad ka qayb qaadataan difaaca dalka inaad ka qayb qaadataan sidii loogu sifeyn lahaa ama loogu ciribtiri lahaa nimanka nabaadiidka ee ummada Soomaaliyeed baabiya idinka waxaa gooni ah oo waliba idin yaala inaad u diyaar garowdaan sidii lagu fulin lahaa qorshaha kala guurka oo ahaa sidii aad ku furi lahaydeen wadada u dhaxaysa baydhabo iyo xamar safiirka dawladda ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fenner oo isagara goobta ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlaha lagu tababarayo ciidanka isagoona si gaar ah ugu mahadnaqay ciidanka maanta tababarka loo soo xirayo the third company we've trained here and the third company of the battalion which is completed today thank you for your service and your sacrifice and congratulations for having completed this training madaxweyne cabdiciis xasan maxamed lafta gareen oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in waxa lagu farxo ay tahay in ciidan tiradiisa intaas ay la eegtahay maanta tababar loo soo xiro waxaana ku baraarujiyay ciidanka inay u diyaar garoobaan sidii al-shabaab ay ugu xireen lahaayeen deegaanada farakutiriska ay kaga sugan yihiin koonfur galbeed shaqo adagna waa idin taala shacabka soomaaliyeed gaar ahaan shacabka reer koonfur galbeed oo la idin soo tababaray oo ciidanka u tihiin wax badan bay ka sugayaan oo ugu horeeyo inaad cadawga ka difaacdaan inaad maxay ahayd dadkan kaarta qaba oo jidka u taagan jidadka u furtaan inaad nabadooda ka shaqeeyaan inaad maxsiibooyinkan shabaabka aad ka hortagtaan intaas oo dhan yaa idin sugeyso waana aaminsanahay tababarka qaadateen kuwa ka faa'iideystay oo intaasba fuliyay inaad noqon doontaan waxaan idin rajaynayaa guul waxaan rabaa inaan kula tartaarmo maadaama la idin tababaray sida loola dagaalamo cadowga sida loola dagaalamo argagixisada tababarkiinaas inaad ka faa'iideysataan sida sheysa qurbaynta qaranka Soomaaliya
golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hir Shabeelle ayaa ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee ku shaqeyn doona maamulkaas. Dhanka kalena golaha wasiirada waxa ay taageereen qorshaha xakamaynta coronavirus ee dowladda dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa jawaab ka soo diray Cabdiraxmaan Cismaan Wadane. Kulankan oo ahaa mid aan caadi ahayn isla markaana ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee maamulka Hirshabeelle. Waxaana shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare iyadoona goobjoog uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale inta uu kulanka golaha wasiirada Hirshabeelle uu socday ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo uu ka mid yahay xanuunka coronavirus oo dhibaatooyin xoogan ku haya caalamka. Waxaana la iskula soo hadal qaaday in deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle in muddo 2 isbuuc ah laga hakiyo goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, iskuulada iyo dugsiyada quraanada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle ayaa warbaahinta la hadlay kulankooda kadib. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta ay tahay maalinnimo Arbaca 18ka Maaj sanadka 2020-ka, golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabeelle waxay yeesheen kulan aan caadi ahayn, kaasoo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdiwaare, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Shirka oo looga hadlay dhowr qodob ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadii looga dooday ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ee maamul goboleedka Hirshabeelle, miisaaniyaddaas oo gaaraysay 14,019,984 dollar sanadii 2020-ka ah. Sidoo kaleete golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxay isla garteen in la kordhiyo dakhli ururinta maamulka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kaleete waxaa si aad ay uga doodeen golaha wasiirada cudurka loo yaqaano coronavirus ee ayaamahan kusoo kordhay caalamka, cudurkaasoo halista uu leeyahay ay gaarsiisan tahay in muddo kooban uu dad badan ku laayn karo. Si looga hortago cudurkaas, golaha wasiirada iyo madaxweynaha oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka waxay isla qaateen 1, in laga hortago isla markaana loo saaro wasaaradaha kale ah, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, inay ka wacyigeliyaan bulshada cudurkaas iyo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen ama isaga ilaalin lahaayeen. Wasaaradahaas waxa uu madaxweynuhu amray in ay si adag uga shaqeeyaan dardargelinta iyo wacyigelinta bulshada si cudurkan halista ah loo yareeyo, dhibaatada uu keeni karo ama guud ahaanba la isaga ilaaliyo. Si cudurkaas looga hortago, golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in dhammaan la fasaxo goobaha waxbarashada oo ay ka mid yihiin iskuulada, jaamacadaha iyo dugsiyada quraanka. Miisaaniyaddan ay ansixiyeen golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa la filayaa in la horgeeyo golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadeen, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar. Dood ku saabsanayd arrimaha doorashooyinka xisbiyada badan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay warkana ka diyaariyay Maxamed Muuse Tarsan. Doodwadaagan oo looga hadlay waxa laga baran karo doorashooyinkii shacabku codeeyeen ee Soomaaliya ka qabsoomay sannadihii 1994 ilaa 1969-kii ayay xarunta horumarinta hoggaaminta dhaxal reeb Muqdisho ugu qabatay xubno ka socday xisbiyada Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah, waxaana falanqeeyay rug cadaayo goobjoog u ahaa iyadoo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si xor ah codkooda u dhiibanayaan. Sida uu sharaxayo Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo ah agaasimaha xarunta horumarinta hoggaaminta dhaxal reeb. Inaan marka gadaal u fiirino, aanu la dulmaro taariikhiyan waxay ahaayeen doorashooyinkaasi, waxyaabaha laga kororsan karo looga kororsan karo in haddeertaan doorashadan cusub ee la gelayo nooc ay noqonayso lagu saleeyo ayaanu halkan isugu nimid. Waxaana xarunteenna waxay xoogga saartaa sidii dadka waaye aragga ah oo taariikhda la socda oo aqoonta leh oo saad ogtihiin sii yaraanaya sidii looga faa'iidaysan lahaa oo aqoonta madaxdooda ka buuxda ayan la galban oo ay dhallinyarada usoo gudbiyaan.
kaqaybgalayaashii doodda ayaa su'aalo ka turjumaya ku dhaqanka dimuqraadiyadda iyo in shacabku go'aamiyaan cidda hoggaaminaysa hordhigay xeeldheerayaashii doodda hoggaaminayay. lixdan iyo sagaalkii ay ahaayeen xisbiyadu 64 xisbi oo SYL iyo SNC ay ugu xoog badnaayeen. maxaa hadda keenay qalqal inuu wadankii ku galo xisbiyadan faraha badan ee laga baqay? ma sida hadda loo wado sidii hore ay u ahayd in ay xisbiyadu tartamaan, in xisbiyada loo ogolaado inay wada tartamaan? Professor Cumar Maxamed Cadow ayaa sheegay in doorashooyinkii shacabku codeeyeen ee kontumeeyadii lagaga dayan karo in xisbiyada lagu doorto barnaamijka siyaasadeed ee uu ku shaqayn doono haddii hoggaanka loo doorto. in aan dowladdan iyo dadka la dooranayo in barnaamij lagu doorto xisbiyad oo leeyahay xisbigan barnaamijkan uu leeyahay ay ku behoobeen qabiilkay rabaan ha u dhashaan, berina laga rabaa inay fuliyaan siyaasaddii oo lagu soo doortay inay fuliyaan laga rabo. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yaray ayaa qabta in muwaadiniinta Soomaaliyeed oon la tiro koobin aysan caqabad ku noqon karin doorasho qof iyo cod ah, iyadoo laga tixraacayo doorashooyinkii 1994 ilaa 1969 oo shacabku codkooda ay dhiibteen iyagoon la tiro koobin. hadda waxaana la yidhaahdaa tirakoob lama samaynin, maadaama aan tirakoob la samaynina doorasho lama samayn karo. waxaa ii cad marka meeshaan iga cad waagaasna inaan tirakoob aan la samayno, dadka inta la tiriyo la dhihin dadka intaan degan intaasoo tiraa degan intaasoo kursi ay leeyihiin, oo Muqdisho oo ugu dad badneeda laba kursi la siiyey, meelo eber ahayna 6 kursi ama 5 kursi ama 3 kursiyaa la siiyey ama 2 kursiyaa la siiyey. General Jaamac Maxamed Qaalib ayaa sheegay in Soomaalida maanta joogta ay SYL kaga dayan karto sidii ay u suuliyeen wax ku qaybsiga qabaa'ilka, iyagoo ka doorbiday inay aragtidooda mideeyaan isbahaysi ahaanna u guuleystaan. aniga waxaan ku leeyahay alliance-kii ama isbahaysigii xubnihii SYL dhexdoodaba qabiilkaba ka xoog roonaa, anigu saan aaminsanahay. yani isbahaysigii oo xubnihii SYL-ka ahaado markaa isku bada mabda aha sidii ay jeclaayeen baa ka xog roonayd sida reer hebel doonaya, ayaa aniga saasaan anigu aaminsanahay. laakiin haddana anigu qabiilka waa diidaa, sababta waxa weeyaan soomaalidu aan ma aaminsan inay qabaa'il tahay, waa beelo, waa cashaair, waa communities. oo qabiil marka loo eego luqadaha kale, qabiil waa in isku wada luqada, waana inta soomaalidu tahay. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa kormeeray mashaariicda hay-adaha samafalku ay ka wadaan gobolkaas, sida uu ku soo waramayo Baashi Cali Xaashe. socdaalkan guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa ku saabsanaa kormeeridda mashruuc muruqmaal ah oo ay ka faa'iideysteen 408 qoys ayna fulisay hay-adda IRC oo ka mid ah hay-adaha samafal ee ka shaqeeya dalka. waxaana ku wehelinaya shaqaalaha hay-adda iyo sidoo kale madaxa IRC xafiiska Gaalkacyo, dhammaan maamulada iyo shacabka deegaanada Calguula, Bijeela, Duwaan iyo Ceeldibir ayaa kaga mahadceliyay hay-adda IRC shaqooyinka ka hayso gobolka, gaar ahaan deegaanadooda. hadii la rabo oo shacabka in wax loo qabto la ahaado, IRC wakiilka loogaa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 
tahay habeen hadiiinka ilaahay horkaan tahay arsi iyo maartaajis ka saaray dhammaan doonnaan cadal galay oo ay ka mid tahay afda oo mashruucan maal galiyay startup jeer ugu ballaarinayay halkaas oo ay ugu faa'iideysteen 82 qofood oo 80 kun ay ahaayeen dad maasay oogsida labaduna ay ahaayeen furmaan sidaa ujeedin baa deed weyn oo madaxa hay'adda IRC xaafiisada gaalkacyo Cabdikariin Xasan Cusmaan ayaa sheegay inay sii wadayaan shaqada ay bulshada u hayaan iyagoona gudoomiyaha iyo sidoo kale maamulada deegaanada ku wareejiyay
مشروعه أي كهر قليين ديغان داس قدوميها ديغان كالدبر عبد الرحمن شيخ حسن أيا شيغي إن أي أر سي شغوين كالدوان أي كهر قليل سيد عالدبر شغال أسوان أوران كرنو مسو كوري كرنو وقلبت أودا بي مشروع أن تومنو شغال أسوان لي هاي أي أر سي آدي أدو ما سنتي شغالي وعني مصنواصقة عن لحين بلشادة لقشي إلى كل سنين وحقبت كعدالة قرب استاجر من الشغل أدبل كم هذا اللي لنا قدوميها قبل كم مدق عبد الرحمن على ديريا إسحل أيام بوجادية شغل أي أر سي كهيه سو قبل كم مدق استجونا كلوري جاي فري عشا مشروع أي هرجليين قوبي أي ثيان مكان أركني ثيان ولا يمشي أي كده سير ديجان كون دولفي سير وحبون تاي يو ديجان كي أنت كم سو أماري قولن قبل لوني ساعدنا كتير أمانته، بتشيل بعندنا بتشيل كذلك، جوا بعندنا ما عندنا حجونا، دبروا قيمة أفراد الدمويين صنوا أفضل من ذا عنو، أرجينا. باش على حاشي رادي هاي تي في غرانكا هوبيو. أورك وعيقلين تا نبضة أي وعيقلين كسابسن أريمها عبوقة كورونا فيروس مجرد كمبالا يحرون تودن كيواندا وقبطي أرديد الصوماليات يكون أول دلقاسي يوسف كاشمي رأي ووركان كسودري دود وذاقان يسوه قبان قابية أوركا وعيقلين تا نبضة أي وحاكا غيب غلي دودن أقوينا ذو أحكا برطا جامعة ذاها كالدوان إيه كويا لدالكا نيواندا مدحدة ورود أرضي ذا الصوماليات وقيب سنها ورفق فينت سفارة ذا الصوماليا إيه مر شرف كلا كلهم كان الدود وذاقا هو انتبادن اللوغو الدود يي دور كأقوياهن كاكاقا عادن نبادة الصوماليا أي واحا ورين سودو يي مر شرف تيكسو قيب غشي كلهم كا وديوميها أرضي ذا الصوماليات إيه جامعة ذا كفندش مريان أحمد محمد marka aad kuusan weynaa jaamacadda Kafindish digay xubnahaaga inta kadib waxa rawayna u maadaliyo ardayda dhamaan soo qayb gashay ee urkan ee soo qayb gashay dhahe munaasabadan looga wada hadlayo wacyigelinta wadanka si loogu qayb qaadan lahaa aad kuusan weynaa ku soo wada urka iyo jaamacadda xafladeena weyn oo furan tahay mamadsantii dhamaantii dhanka kale gudoomiyaha ururka wacyigelinta nabada Cabdirsaaq Maxamed Cabdulle ayaa sheegay in ururka wacyigelinta nabada uu mar walba diirada saari doono la dagaalanka fikirka xaqjirka khabyaalada iyo wacyigelinta bulshada ururkan sawo ayaan u aasaasnay oo nagu dhaliyay in aan aasaasno dhibaatada ugu weyn ee dalkeena ka jirta waa arrimaha argagixisada arrimaha khabyaalada yes siyaabo kale oo nabadgelyo daran kale ka jirta dalka ururkan focuska waxa saareyna inaan afkaaraha qaldan ee isdiidan ee dalka ka jira oo nabad ka hormaneysa inaan ku wacyigelino bulshada sidee ugu hortagi lahaayeen barnaamijyada qabanno waxaa ka mid ah ilaa 34 barnaamij aan hor diiwaangelsan 34 kaas barnaamij ka mid ah ayaa maanta adiga idin u dafureyna oo la yiraahdo doorka ardayda ay ku leeyihiin sidii uu qayb qaadan lahaayeen nabadda dood dheer kidib qoyanadii haadirka ku ahaa kulanka ayaa soo saaray dhowr qodob oo asal u ah nabadda Soomaaliya waxaana sheegeen in loo baahan yahay in bulshada laga wacyigeliyo qabiilka in lagu dhaqmo dastuurka u yeela dalka in la helo cadaalad iyo kala dambeyn loo dhan yahay iyo in bulshada waxbarasho hesho qaabkan ayay doodaha u dhacayeen iyadoona group walba uu ka doodayay habka ama nooca Soomaaliya nabadda lagu soo dabaali karo Yuusuf Maxamed Macalin Iskashmir raadi yahay tarbishka qaranka Soomaaliyeed Kampala halka daawada ila warkaasi aad kala socotaan oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho wararka dibadda waxaan ka mid ah dawladda Mareykanka waxay ka fikiraysaa in si degdeg ah muwaadiniinteeda ay ugu dirto ama ay u siiso lacago biil ah kadib saameynta cudurka coronavirus awgiis dawladda federaalka ee Mareykanka ayaa doonaysa inay si degdeg ah lacag toos ah ugu dirto shacabka Mareykanka si ay ugu fududeyso culayska dhaqaale ee kaga imaanaya faafitaanka cudurka coronavirus
waxaan u maleynayaa in aan samayn doono wax un oo ah in dadka Mareykanka ay sida ugu degdegsan uguna macquulsan lacag ay u helaan. Waxaa sidaas aqalka cad wariyaasha ugu sheegay madaxweyne Donald Trump talaadadii. Madaxweynaha wuxuu markaasi igu amray inaan arintan fuliyo. Waxaa sidaas yiri xogeyaha maaliyadda Steve Mnuchin isagoo dhinaca taagan Trump, waxaan eegaynaa inaan jeeg u dirno dadka Mareykanka sida ugu degdegta badan. Waxaan ula jeedaa hadda 2 toddobaad gudahood. Maamulka Trump ayaa doonaya in Kongareeska ay ansixiyaan lacag gaaraysa 850 bilyan oo dollar oo lagu kabo dhaqaalaha dalka Mareykanka, taasi oo 250 bilyan oo kamid ah deyn ahaan loo siin doono ganacsatada yaryar ama ganacsiyada yaryar, halka 50 bilyan lagu samata bixin doono shirkadaha diyaaradaha ee dalkaasi Mareykanka. Lacagtan ayaa dheeri ku noqon doonta 400 bilyan oo dollar oo horey u ansixiyeen aqalka wakiilada. Lacagtaasi ayaa loogu talagalay in la siiyo dadka shaqada uga maqnaan doona xanuunada iyo faa'iidooyinka kale oo ay heli doonaan shaqaalaha uu saameeyey xanuunka coronavirus. Waxaan doonaynaa kabid xoogan intii aan mar walba kulamo yaryar yeelan lahayn, 2 maalinba ayuu yiri Trump oo codsi u jeediyey Kongareeska. Bangiga Dhexe ee Mareykanka ayaa talaadadii sheegay inuu raadinayo lacag 1 trillion ah oo dollar, taas oo la amaahinayo ganacsatada yaryar. In ka badan 6,400 oo qof oo Mareykana ayuu haleeyey cudurka coronavirus oo gaaray dhammaan gobollada dalka, iyadoo 100 ka mid ah dadkaasina ay geeriyoodeen. Daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga inta. Warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa. Sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.